magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan taasoo lagu xusayay xuska maalinta biyaha adduunka guud ahaanba caalamka si weyn looga xuso maalintani. Munaasabaddan ballaadhan oo ka qabsoontay xarunta wakaaladda biyaha Burco ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda kheyraadka biyaha Soomaaliland iyo sidoo kaleeto wakaaladda biyaha ee Burco, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Tugdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha, maamulka wakaaladda, madax dhaqameed, waxgarad, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ugu horreyn tibaa hadalka kala duwan halkaasii kasoo jeediyay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kaleeto sarkaal ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay xuska maalintani. Waxaa markaa muhiima inaynu dhammaanteen isu taagno, garbahana isu qabsanno, biyo la'aanta iyo nabadgelyadaba kana shaqayno, qof kasta oo Soomaaliland meel uu joogo oo kasoo cabanayo biyo la'aan inaynu halkiisa biyaha ku gaarsiino, ciddeenna wax loo tirinayo biyaha gacanta ku haysa, ilaahayna la kaashano, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Intaanu imika wakaaladda joognay waxaa laga yaabaa meelo badan inaanu biyaha gaadhsiinay oo xaafado badan sida xaafadda Sabiriga Iibaan, xaafadda Caaqilyare, maxaa la yidhaahdaa Caqiibo, maxaa la yidhaahda airbootka dhabarkiisa, xaafadda Xarameyn, maxaa la yidhaahdaa Shacabka. Intaasoo dhan waxay maali aagi markii hore aanay biyuhu gaadhsiisnayn, laakiin aynu biyaha u haynay. Waxaan filayaa magaalada imika meel la taabto oo imika biyo yaraani ka jirta ma jirto. Markaa talooyinka aanu bixinayna wasaarad ahaan waxa weeyaan, waxaa dhacda in ceelo laga qodo meelaha qaar, ceelashaa dadku beer bay yeeshaan. Waxaan u sheegaynaa ceel magaalada koonaheeda iyo dabadeeda toona laga qodi karo oo aan wasaaraddu shahaadadii soo siin ama aanay ka warhayn. Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee magaaladani Burco, waxaanay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco iyo wasaaradda horumarinta biyahaba ay uga mahadnaqeen dadaalada dheeriga ay ugu jiraan horumarinta biyaha iyo gaadhsiinta meelahani hore u gaadhin. Kasoo qayb gashay cid kasoo qabatay, hadday tahay wasiirka biyaha iyo hadday tahay maareeyaha iyo hadday tahay shaqaalada wasaaraddaba, dhammaantoodba wuu mahad celinaynaa, dhammaantoodba aad iyo aad baa u mahadsantihi. Waanu idin soo dhoweynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, raalli baanu idinka nahay. Maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Burco baahi biyeed oo qof dantu gaarsiin weydo mooyaa. Waxaan mar labaad mahadcelinayaa maareeyaha Cabdixakiin oo nagaha qabtiray haraadkii. Haddaanu nahay annagu xaafadda Shacabka, muddo dheer biyo badan maanaan cabin, habeenkii baanu dhaansan jiray, imikale maalintii iyo habeenkiiba waanu cabnay. Waa runtii dhalinyaro aad u fiican ayaa qabsatay biyaha, jiilba jiil buu dhiibayay. Hoolkan sida loo sheegay, horeba loo sheegay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa waxqabadkooda dhalinyarada isu laadaysa kubadda ee sida fiican u shaqaynaysa. Ilaahi rabbil caalamiin, xagga biyaha guurtadii imika dhammaan dhowaan qabsatay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida ay biyaha noogu keeneen iyo bucul orodka maasha allah. Annagoo oo kololka qaar aanu tukanayno gegabaysana, booyadu iyadoo joogta hadday doonto xuduudka meel ka shisheysa mana tidhahda in yar baa soo jira. Alxamdulilah rabbil caalamiin, biyihii waxay noogu yimaadeen si yar oo maasha allahya maasha allahya, dabadna waanu labada gacmoodba waanu ku qubaysana. ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyay maayar ku-xigeenka degmada Burco ee gaasimaha waaxda dayactirka ceelasha wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland iyo bare saabka gobolka Tugdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaana yidhaahdeen: waxaan odhan karnaa wasaaradda iyo wakaaladda iyo golaha deegaanka ee degmada Burco iyagoo isku duuban waxay suurtogeliyeen in maanta reer Soomaaliland lagaga faano reer Tugdheer biyuhu inay ka haqabeeleen. Bulshada gobolka Tugdheer waxaan faraynaa inay u sara kacaan dadka abaaruhu ay tabaaliyeen ee gobolka Tugdheer iyo Sanaag ha ugu sii darnaato. Dhammaan waxaan leenahay dadku gacmahoodii biyo kaga dhargaan, dadku waxa wada qabsadaan. Markaa inagoo fursadda ka faa'iidaysanayna, waxaynu ka dhiganaynaa maanta inaynu baaq u dirro cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato sidii wax loogu qaban lahaa ama loogu soo gurman lahaa dadka ay saamaysay biyo la'aantu ee ku kala nool gobollada bariga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wa Khalid Bakayle, wararka fogaana ragga xorta Star TV, Burco.